xaflad siyaarsara loo soo agaasimay isla markaasina ay ku qalin jabinayeen 15 xubnood oo baranaya xirfadda farsamada gacanta ayaa ka dhacday barxadda weyn ee hay'adda caawi kuwii naftooda caawin lahaa oo loo soo gaabiyo shoosho haddaba hay'adani shoosho ayaa waxaa markii ugu horeysay laga aasaasay waddanka Norway iyadoo aasaasan muwaadiniin u dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya haddaba sababtay u aasan hay'adda muwaadiniintani qurba joogta ah ayaa waxay ahayd kadib markii ay arkeen baahida ay u qabaan shacabka deegaanku waxaana hay'adani la aasaasay sanadii 2007 taariikhadka reer Yurub waxaana shaqadeeda ama xafiisadeedii si official ah looga furay deegaanka Soomaalida Itoobiya 2009kii iyadoo markaasna loo dhameystiray dhammaan sharciyadii iyo adeegyadii ay ku hawlgali lahayd iyadoo xusid mudan tahay in hay'addu markii ay ka hawlgashay deegaanka ay gacan qabatay bulsho aad u tiro badan oo danyar ah iyadoona markaasi ka caawisay dhinac xirfadeed dhinac dhaqaale iyo dhinacyo kaleba haddaba xafladani oo ay ka soo qayb galeen qurba joog u dhalatay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo marti sharaf kale ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay maamulaha guud ee hay'adda shoosho Marwe Sacda Cali Sahal iyadoona guud ahaanba ka warbixisay sooyaalkii taariikheed ee hay'adda iyo qabadyadii kala duwan ee qabatay hay'addu muddadii ay ka aasaasneed deegaanka Soomaalida Itoobiya qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabinaysay hay'adani oo aanu dareenkooda farxadeed wax ka weydiinay ayaa sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin xirfadahan kala duwan ee ay ka barteen hay'adani shoosho isla markaasna aad ugu mahadceliyay hay'adani dadaalada ballaaran ee ugu jirto caawinta bulshadeeda kuna baraarujisay qurba joogta kale ee deegaanka inay soo maalgashadaan deegaankooda kana qayb qaataan horumarada kala duwan ee ka socda guud ahaan deegaanka ilaahay waa mahadda iskale gabadha Sacdi Maareeyaha Sacdiyan aad bay noo garab qabatay macallimadana aad bay noo garab qabatay inta weyn daba ordaysay wax walba wayna bareen khayr Allah siiyo haddana waxaan ku shaqaysan karna weeyaan waana qalin jabin waxaan ka qalin jabiyay farsamada gacanta oo musafta oo dirinta leh oo makiinada leh makiinadiina waana la siiyay hadda anigu muddo waxaan dhiganayay hal sano ah sanad ayaan ku qalin jabiyay aad baan ugu faraxsanahay waxyaabihi aan ka bartay waxaan baranaynay farsamada gacanta sida cawda dirimaha masafaha tolmada harqaanka taas baan baranayn waxaan ku baranayay maxaan ku dhahdaa bilaa lacag marka aad baan hay'adda maanta gacan qabatay caawisay qalabka dawaar weeyaan wali siiyay marka aad baan maanta ugu faraxsanahay waxbarashada aan bartay maanta walaalahayga kale sideedoo kale waxaan jeclahay inay bartaan sida aan wax u bartay dalkayga iyo dadkayga waxaan ugu qabanayaa dadka walaalahayga kale sideedoo kale inaan caawiyaan jeclahay saan anigu wax u bartay inaan u baro hadduu Ilaahay gaarsiiyo xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sanadihii ugu dambeysay horumar la xal ka hirgelisay guud ahaan deegaanka iyadoo horumarkaasna qayb libaax la ka qaateen ciidanka booliska gaarka ee liyu booliska iyagoo markaasna soo gunaanaday ururadii nabadiidka dhigyacabka ee ubbo oo iyagu caqabad ku ah horumarka deegaanka taasoo dhalisay in qurba joogta deegaanku ay ku soo hoobtaan deegaanka iyagoo markaas ka qayb qaadanaya maalgashiyada kala duwan ee guud ahaan ka socda deegaanka iyadoo hay'adani shoosho ay aasaaseen muwaadiniin qurba joog ah oo u dhashay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sidoo kalena waxaa xafladani lagu soo bandhigay sawirro ka turjumaya waxqabadyadii hay'adda intii ay ka aasaasneed dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyadoo xafladina sidoo kale qayb libaax la ka qaadanayeen fanaaniinta deegaanka oo iyagu markaas lulay marti sharafti ka soo qayb gashay xafladani qalin jabinta ah iyagoo markaasna soo bandhigay heeso iyo dhaantooyin ka turjumaya waxqabadka ay xukuumadda muddada yar gudaheed ka hirgelisay guud ahaan deegaanka gabagabadiina maamulaha guud ee hay'adda shoosho Marwe Sacda Cali Sahal ayaa waxay halkaas ku guddoonsiisay ardaydii ka qalin jabisay hay'adani shahaadooyin kala duwan iyadoo ardaydii kaalmaha hore gashan la siiyay abaalmarinno kala duwan